كحنا وبدأ عصت 24 تيفي ururka madhaafan community development organization waa urur dhowrkii sano ee u dambeeyay ka shaqeynayay horumarinta arrimaha bulshada ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu maanta xariga ka jiray masjid dayactir lagu sameeyay oo ku yaala tuulada Bolodido iyo sidoo kale cilbiyood ay ka dhiseen tuulada Dhabolaq ugu horeenba waxa masuuliyiinta ururkaasi iyo dadka deegaanka xariga ka jireen masjid Nuur oo ku yaala tuulada Bolodido oo ay dayactir iyo sidoo kale diwaanba ku sameeyeen ugu horeenba waxa halkaasii ka hadlay imaamka masjidkani ee saad u arkaysan masjidkan imikay noo muuqda waxa dayactir ku sameeyay ururka madhaafan kadib markii ay arkeen masjidku aad iyo aad u dayacan oo dayactir farabadan uu ka muuqday ee dayactirkaasi oo ahaa guud ahaan mid gabigiisa lagu sameeyay gaar ahaan saqafka xagga sare iyo sagxadda oo iyaduna abuur ka soo bix jiray idana aad loo sameeyay adiyad banurka madhaafan ugu mahadnaqayna dhinaca kale wax iyaguna halkaasii hadalo kooban ka jeediyay Mustafa Maxamed Ahmed gudoomiyaha ururka madhaafan iyo sidoo kale xubnaha ururkaasi wax weeyaan masaajidka dayactir baa lagu sameeyay in badan qabyaha oo in badan iska dayactirnaa oo iska dhibaataysnaa imika insha Allah ta'ala masaajidku wataal habeeyay la qurxiyay wax weeyaan dadka degan deegaanka ee ku tukada ee deegaanka la jaarka in masaajid dayactirtaan oo ilaashadaan oo nadaafadiisa iyo wax alla wuxuu baahdo iyaga masuulkayaan dhamaanteena Ilaahay subxanahu wa ta'ala inaga xijaabo dadka qurba jooga ee ururka madhaafan aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayna kaalinta lixaad kale ay ururka ka jiraan had iyo habeen waxaan leenahay idinkana geesta kale waxay masuuliyiinta ururkani ay xariga ka jareen isla markaasina ay soo kormeereen cilbiyood laga hirgeliyay tuulada Dhabolaq cilbiyoodkan oo ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan deegaankaasi ugu horeynba waxaa madasha xariga jarka ceelkani ka hadlay gudoomiyaha ururka madhaafan Mustafa Ahmed Maxamed gudoomiye ku xigeenka ururkaasi Mukhtar Cismaan iyo sidoo kale khasnajiga ururkaasi Nasir Xasan Barre iyo waliba xubno kale oo ka tirsan ururkaasi kan wuxuu hadda socday muddo bil ah muddada bilka waxa weeyaan safarada istaba jooga ay ku imaneen gudida in ururkan garwadeenka ka ee gudoomiyaha ahay ee dhamaan dadka ku xiran community-gan ka shaqeeya waxa weeyaan arrimaha bulshada ururku markii koobaad ee uu mashruuc noocan oo kala hirgeliye ma aha deegaankan Dhabolaq waxa uu ka hirgeliyay laba cilbiyood oo hore oo kan ku noqonayo saddex waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan bulshadii ka soo qayb qaadatay qaaraanka wax weeyaan mashruucaha lagu hirgeliyay waa ceelbiyoodkii saddexaad ee uu ka hirgeliyay dooxda Dhabolaq oo fac weyn ku leh Jamhuuriyadda Soomaaliland ururka madhaafaha wuxuu hirgeliyay madrasado iyo iskuulo wuxuu dayactiray masaajid mustaqbalkana wuxuu higsanayaa mustaqbalka dhow inuu wax ka qabto dhanka beeraha ceelka maanta halkan aan ku suganahay kharash ahaan waxa ku baxay $3,000 sidoo kale masaajidkan waxa ku baxay $3,600 ilaahi baana mahadda iskale markasta noo suurtageliyay howlaha badana hawsha anagu waxa gudihaan waxaa mas-uul oo noqonahay inaan ogaano baahiyaha deegaanka ka jira oon ku soo falcelino dadkan u tuhmayno inay ka falcelin karaan baahiyahaasi anagu waxa aan ku taageeraya oo kaliyata waa mahadnaq iyo haddii aanu anagu hal abuurka nahay amaanu abwaaniinta nahay inkastoo magaca laygu yeeray uu yahay se anigu aana jeclayn dhiirigelinta aanu mar walba la garab taaganahay ilaahay mahadiina si fiican u ajiibeen halkaana aanu ka sii wada doono dhiirigelinteeda filayana hadallo badan oo aniga ka hodanahaan hore iiga soo baxay inuu sidiisii u hirgelay ilaahayna anugu mahadnaqayo iyagana anugu mahadnaqayo dhankooda waxaa iyaguna madasha furitaanka ceelkani hadallo kooban ka jeediyay caaqil iidaan Yoonis Muuse iyo caaqil Mukhtar Maxamuud Maxamuud oo ka mid ah caaqilada deegaankani talabaad wax la qabto waxa ugu qurux badan xagga Alla iyo xagga adduunyadaba biyaha waxbarashada goobaha cibaadada horta marna ismaan lahayn dabeednay ururkani muddo yar buu jiray intan laga qabtay laakiin waxa qabateen markaad iminka noo faahfaahiseen maskaxdii way qaadi kari weydiiba runtiina hadalka dee waan soo gaagaabinaynaa wax loo baahan yahay
cidii kula soo baxday ceelkan iyo masaajidka iyo dad wixii wax la baxiyay oo dhan waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro oo ubadka iyo awlaada iyo arsaaqadaba ha idinku barakeeyo ilaahayna xoogiina ha barakeeyo insha allah dhanka kale wax iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha tuuladani dhaboolaqa waxayna ka warrameen muhiimadda uu ceelkani leeyahay iyo sidoo kale baahida ay u qabeen waxqabad muuqda ayay nimankani sameeyeen waxaan doonaa dadka kale ee deegaanka u dhashay ee Sacad Muuse reer walba ahaadeen ku daydaan nimada sida wax u qabteen wataa muuqata xilabiisu cadaysta wataa idin muuqata maanta ceelkii oo qaraa lagu wanaagay mishiinka lagu istaarayo waxqabadkaasi sameeyeen aad iyo aad baan uga faa'iideysanay ceelkii saddexaad bay marayaan war dadka kale ku daydaan baan leeyahay nimankan waa iftiin cadceed soo baxday weeyaan ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay Dr. Maxamuud Yuusuf Cilmi oo ka mid ah musharixiinta golaha baarlamaanka ee doorashada soo socota ee gobolka Maroodi Jeex iyo Xildhibaan Axmed Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxayna mas'uuliyiinta ururkani madhaafaan uga mahadnaqeen sida ay markasta arrimaha bulshada ugu fogaan yihiin waxayna uga mahadceliyeen ceelkan ay maanta ka hirgeliyeen tuulada Dhabooliq iyo sidoo kale masjidkan ay dayactirka ku sameeyeen ee tuulada Boolidiida runtii aan ceelbiyoodkaas iyo dabcan miskiidkii dayactirka lagu soo sameeyay aan soo marnay ceelbiyoodkaas oo aan xadhig ka jarayno waxay ka weeyaan biyuhu waa nolosha biyuhu nolol kasta waxay ka bilaabataa biyaha caafimaad biyo la'aan heli maayo halkay ku jirtaa iminka la keenay si faafitaanka loo faraha meydha haddii biyo lahayn faraysiyo loo meydhi ina gacmaha la meydho ayaa ku jirta xalka ayaa biyaha waxay ka qaybgalayaan nadaafadda iyo sidii loo xakameyn lahaa xanuunka nimka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa aad iyo aadna waan idinku bogaadinayaa hawsha aad asiibteen ee aad hirgeliseen ceelashaasi uu kani yahay kii saddexaad waxaana leeyahay ilaahay halkii aad ka soo saarteen wax khayr qaba haydu ku bedelo isku soo wada duubo ururkani ma dhaafanaya waxa uu ka mid gayay ururada farakutiriska ee sida weyn uga qayb qaata baahiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Maroodi Jeex waa cilmi maxamed umar cilmi oranj wararka telefishinka badaas hargeysa